السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وعليكم السلام لمن أصحاب تقاليقا سيتهين مفيانتين من نبات قبتين. إذا الله وعيدي رجينا يا ملو البعدون كجوبتان سور دو هذا أصحاب تقاليقا إيكو حران جنال كقاسهان برنامج كحافي ماتك وعيد السلامي أصحابتين هوري أصحابتين الدنبي كل جين سور دو هذا. ويلكم ويلكم وما مواني مركلة ولكم عيد الله يا هاي غير بدني فرحة إذا رجينا يا سودة دوادة ما شاء الله information بدنا نشير غرينا مروال بون إذين ما ذنه طبق سوا إذين وضع غير الله إذا سيو مدام برنامج كعافي ماتك ولا على هالجعل إعاد بدنيهين عافي مات الله كيانه غير بدني فرحة إذا رجينا يا هاي سودة دوادة برنامج كان أديك إسكالة وبرنامج كي عافي ماتك ويلكم ويلكم كومن كان ما شاء الله ودقين هاي إن شاء الله برنامج هذا هون ملينا يا إن اسكو كيني دونا هل مر إن سدح كومن سوق اللي دونا مركا وحاسك تواك سوقان علير إن سوق لكومن كواربا لكن كرا لهذا هذا هدان هرك سوق اللي وايو ولا على هالجنال كوكو حيران غير الله إذا سيو كومن كولي بأصحاب تفردو غير الله إذا سيو رالي هذا وسود دعوذي وحدر النمجران الحمد لله وحربا إن شاء الله ولا لها إلى سوحيريرو وحو غاير عبران أما سمها وأنا جنير في سيقو قاضي إنا أيقنا أفاره ذا كسو هدلو إن مروا أنا جسك عنانا ودها يساسي علي لها لين حق ماها أذين كيري دينا عسا أغسو دعيني سين أولاديهن حق ألها قرثيها الله صبرو أنا كان محاربة إن الله شير قريو أما أن كلا قيب قاتو بل محال وعبري محال دباتا كياني محال علات كياني محال فهمي واي مركو واكا ساهم مرمرسيا ربنا سوما هو إن وحقون مرمرسيا وهلنا نلاشي وإن لو هلا حال سوما مركا حال إله كسوغينا إن شاء الله خير قلبي يدنا الله نو دجي مراد يدنا الله نو سهلو كيس كلوس أرنكا سورا أغا سعونا كيس كلوس سورا أغا سعونا إن شاء الله سورا دواء هذا قير الله إذي سيو نولاشو إيزي معها مركا الله نو سهل لكن إتحانا كلين ركضان غسارا أمورتا الله نو سهلو أصحابتا جنال كان فردو جنال كوا جنال وانو هدا نو عسبتين سورا دواء هذا أصحابتا نهور وادوكتين مرديحا وا جنال وانو وايدي دحي نليشيغي ما إذنك قير الله إذي سيو برنامج شدان كهذا عافي ماتك أمي بلشدة سو لما ضبين لغا هاد لواية إن شاء الله خير وحوانا أكسن الله نو سهل وحا عني وحا عبنين الله نو داوي لما نولا لها اسكو دادالاي أو اسكو رور رونا دي أو نولاشو دربين وحكا قبتان خير الله إذي سيو أمورتان الله إذين فضو دايو الله نو وضو فضو دايو كل جيل مويا نو شوراني مويا الله نو كسينان حشرنو حلنا أهلنا قير الله إذا سي سود هذا وحبذنا إذا لشير قرية ما أنتوا وح أو إسبشل أو الضبيب كانوا قصير إذا لشير قرينا يا ما شاء الله قير الله إذا سي فكرة ذي هنا أيام بدي كنا مركا هدان هلالو يوحي عن هرا إذين كو قرية إذين ديار سنة مركا إسوي دين إلا ذا هاي قفير يقفوهن قف دمرة دا قف دلنيرة أو دمرة نين رغا او دا نين رغا او دالان يرا كل واع لو دفديا قف والبنا ان حلو هلا واي ارمي هيسا اما هانا قطس برايفت ان او حليو ايو ميلا دا اذيك اذن كاركينينا وحي لغولا حليي اما هانا قط ان انت برنامج كانو قصي قف كاس اي انتي لمده وحان كانو اون كسو اذيغاني غير الله كيالو أمورتو واتاسا حالكو واكاسا أما جوابتو واتاسا مركا داد آدو بدنا جنالك كوحيران غير الله إذي سيو برنامشي بدنا صادر ستان أمين مدوال بميتك كلاواك سيفي عيا إن لغا هدلوا مهيم قاركو دادك صادر سنا ويحانو سيهين وإلا دا لغو دبينيهاي حال الله نوكيني قاركو دادكي ووحيكو قوليستين إنا إذي لا شير غريان ويجعلال هاين سو هاد الدربيغا يوتيوب كو قف انتو سو استاغو ما ديه كارو ورعانيغا أرين كاسا سميه وانا إيه هقاقي وان كوفا إيدي
walaalayaal oo adinkana bal ila fiiriya, idinma dhihi karo qofkii anigu yaqaanaa, anigu toos ii soo raadsaday, anigu warkii ii sheegay, aniguna masajkan soo celiyay. Arrinkiina waa arrinaan la ogahay ama aan arrin la dhameeyey ama aanugu baaqay ama uu channelka ka helay ama uu meel kale kasoo helay. Marka wixii feedback ah oo hagaagayna xaqa u leedihiin, wixii dhib ahoo naliiga digaayana ilaahay nooma keena wax dhibahe, xaqa u leedihiin in naliiga digo. Waxaa qabtaanoo dhibane xaqa u leedihiin in naliga caawiyo oo xal loo raadiyo. Marka tixa ha lagu daro tanne, khayr Allah ku siiya. Marka isdabiibaysid, isku fiirso oo arrimahaaga u fiirso. Khayr Allah ku siiya. Marka isdabiibaysid, dulqaado, marxaladahaagu isbabadalayaan ama isbedeli karaan. Horeyna Soomaali u tiri khayr waxba kuuma dhibee, shar u tooghay. Marka adu isjir un mar walbe, caafimaadkaaga u fiirso. Waxyaabaha isku dabiibaysid ama cunto khayr lagu sheegay oo fitamiinaadkeeda ay kusoo jiiteen, waxaa laga yaabaa inay adi caafimaadkaaga ay u daran tahay. Marka maadaama adiga wax kuu darnaan karaan, dadka dhan ku cilad matihid, ku caafimaad matihid, ku dan matihid. Marka ka raalli ahow haddaanan aniga saan wax kuu fahansiinin, khayr Allah ku siiyo. ilaahay nooma kaso inaan anigu intaan wax sheego qofki uu qaato dhibaato kala kulmo. Aniga ma jecli taas. Waxaan jeclahan ku faraxsano in ilaahayna ka baryaa. Waxaan kuu sheegay inay kuu hagaagaan, inaad ku faa'iidid, inaad farxad iyo mahad alle adoo qiran noo soo noqotaa. wax adiga khatar ku gelinayo anigu marnaba ma rabo. Taas waay dadka qaar markaan dhaho kiniinkan ma kugula taliyaan, ay ani dib iigu xanaaqaan ama waxyaabahan wax fiican ma aha. Marka fadlan gadaal u fiiri, cunto zero fitamiina unugyada jirkaaga ina nafaqo ka helaynin maaha inaad tiraadid waana lagu soo dhalay, waagu soo kornay. Haddaa og tahay hooyadaa DNA-geediyaa lagaa soo sarifay, hooyadaana hooyadeeda laga soo sarifay, safarka adiga kugu imaaday ama sarifka adiga kugu imaaday wuu sii sarifi waayey owlaadaadii. inkastoo ilaahay bixiyo, hase yeeshee jirkaaga wuu diiday, jugjug halkaaga joogoo noqday. Marka daas waan ani markaan kaa diido colaad ha ii qaadine ila arag riisankan kuugu diiday. Kimikool gudaha la gashtane dhibaatada ay leedahay ila arag. Haddaad wax gashanaysid jirkane ha noqoto fitamiin kuu fiican. Marka insha allahu khayr bal aan isla fiirino. Hadday wixii aad iska baaraan degto ood iska akhrido waxba kuu dhibi maayaan adiga iyo owlaada mustaqbalka aad dhalaysid idan alle. hase yeeshee dawada haddaadan iska akhrinin ama dhibaatadeeda lagu sheegin, haddaad jigka siisid unugyada ku raacda dhiigaaga la taala uur markaa qaada, laga yaaba inay responsible iyada ka tahay dawadaas, ay mas-uul ka tahay dilanka kugu dhacay. adigusi isma dhahaysid dawo hore aad u qaadatay oo dhiigaaga la taalo ammaanta ka koolbato ah cunuga kaasoo dilmay. marka fadlan taxadira, in la taxadira waa muhiim. maalin walba haddaan soo dhaho saas hubso, saas samee, kan samee, oon taxadirkii kuu sheegin dhibkeeday leedahay. marka marmar inaan taxadir kuu soo sheega waaye, adiguna inaad naftaada mar walba u sheegtid waaye taxadir. ama ka fooljignow dhalinyaraa u badan janalka, rag iyo dumarbo, dad weli raba inay owlaad dhalaana ka buuxda meeshaan, dad ilaahay uu siiyey ee barbaarintoodii ku jiro aa meesha fadhiyaan, gabdho walaacaa fadhiyo, gabdho xaamilaa fadhiyo, gabdho umulaaha fadhiyo, dad xanuuno tabanaha fadhiyo. marka hadduu yahay janalki janal dabiib iyo janal waana, hadduu yahay waa in dhinacyo badan aan ka fiirinaa barnaamijyadii. khayr Allah idin siiya ii dulqaata. waxaa idinla jeclaha inaad ila wada shaqaysaan ood adinkiina adduunka darfihiisii ka kala joogtiine inaa adinkiina shaqada dhinac ka soo gashaan. biyo cad kolaad isku dabiibaysidne naftaada wax wanaagsan siiso. xaqaa u leedahay inaad tiraadid biyaha ciladaasaan kala kulmay, dhowr maraan musqusha galay,
biyihiina waa cabaa, kaadi badanna ma lihi. Su-aalo badanaa qabtaa. Haddaa qori kartid su-aalaha aa qabtid, qoro si haddii markaas Janis aa isku helno aan uga wada hadalno. Ilaa wixii waa waxaa xusuusa kartid ood maalin walba dabiibkaadi kala kulantay. Waxaa laga yaabaa inaa message ii dhigtay dhinacyo badan social media, ana aan haleeli waayey. Ka raalli ahoo, ha xanaaqin haddaad meel ii dhigtay message oon aniguna meeshaas cag soo dhigin intaasoo bilood, waayo waaba haleeli waayey. Marka ii garow, adiguna taxadir waxaa isku dabiibaysid, ka taxadir. Hadduu Ilaahay kugu guuleeyo amuurtaada ood wax khayr leh kala kulantayna, say alxamdulillaah, ilaahaa kuu fududeeyey, ilaahaa kuu sahlay, ilaahaa kuu saqray. Marka komanka xataa haddaan soo gelin iyo cudurdaar, haddaan kuu soo galana oon masajkaadi ka soo jawaabane, waa kaasaa alxamdulillaah. Marka gabdhaha komanka ka warqabo oo barnaamijyada ku xiran, komanka xoogan saaraa inaan inta hore xataa dadka usoo jawaabo. Haddaanse soo jawaabin, mararka qaar waa idi arkaa salaamihiini, ducadiini iyo soo dhaweyntiini iyo fartiimaha qaar iyo waan arkaa, anoo gacanta shaqa ku hayaan arkaa. Ilaahaan idii baryaa muraadkeenu, abshire, allaha sahleeya. Marka aan isku wada dulqaadano, meel walbood adduunka ka joogtid, dabiibkaaga waa bilaabi kartaa. Reer Soomaaliya aadu calaacala oo dhaho cuntooyinka meesha soo dhigaysid maamoy, ma heli karno. Inta badanna xataa reer Soomaaliya waxay ka walwalaan cuntooyinka qaar Soomaaliya lagama helo. Adna fatimiinaada ku sheegtay, maxaan ku bedelan karnaa? Waa ka xumahay. Haddaa ii soo aqbaar warantid oo dukaamadiina ama markadyadiina wixii yaalo cuntooyin isoo tustid, macquul inaan ku dhaho tan waxtarkaasi leedahay, Soomaaliyan waa laga helaa oo isla shaqeyno. Laakiin ani ma itusin cuntada xaggaaga taalo. Alla ilaahay Soomaaliya markaa ku noolaa, waxaan ka warqabay basasha, yaanyada, barbarooniga, mooska, canabka, cambaha, babaayga, qaraha, digiraha, waxaasoo dhan waa kula aqaanay. Marka wixii aanan anigu aqoonin oo Soomaaliya yaalo, oo maybe xataa waagaas aanan aqoonin ood adigu hadda ii taqaano, ila soo sheer garee. Haddaa xataa raqayga iyo isbandayska iyo canuuniga iyo madharuuga iyo qudaarahaasoo kale xataa haddii laga hadlo, waa maasha allah. Khayr allah idin siiya. Cilada kaloo idin haysata waxay tahay oon ii sheegtaan oo reer Soomaaliya ila sheer gareeyaan, waa cunta diidka. Wiila wuxuu dhahaa, soo jadeyda cuntada ma ongolo, bariisi baasta waxaan ahayn ma rabto inay karido, qaadashadaa dhibeyso. Gabarna waxay dhahaysaa, odagaygiyaa diiday, ma rabiyo cunto inuu iga qaato, maxaan sameeyaa? Cuntadii haddii la helay xataa oo qudaaro iyo wax la sameeyey, qoyskii gudihiisii waa la diiday, dad ka midaa diiday. Laba qof oo hadda istabiibayso oo owlaad isku diyaarinayso, haddii cunto diid noqdaan, gabadhiyo neerfisa ii imaaneyso, ani keligaa isku guro wixiiba. Odagayga wuu diiday, neerfisee qaada. Marka dadkeenana ma ka saayaan. Marka gabadha in loo sheego waa la yiraahdaa, raalli ahow, ragga Soomaaliyeed cuntada cagaaran iyo cuntada nafaqada leh iyo cuntada fruit fruitka iyo qudaaraha iyo ma qaataan, bal fahansii. Waa jeclaan lahay rag Soomaaliyeed inay ka hadlaan cuntooyinka, komanka intay soo galaan ka hadlaan, waa qaataa dhahaan. Gabadhaas waxaa laga yaabaa inay ninkeeda sii tustay, tiraa arag wiilkaan oo hebel hebel la dhaho komankaas fadhiyabo, channelkaasan ku xiranahay, wuu qaataa qudaarii, waa ka noo sheegaa. Waxtarkeedii xataa arkay, habiibi qaado cuntadan way ku fiican tahay, walaaloo qaado, anaa habi ku inaan kuusoo diyaariyo, adiguna bas iga qaada leh, ilaahay daawax kuugu dare. Hadduu ku xanuunsado gaas iyo wax ku lahaado ku xanuunsadayni, qor cuntada odagaaga dhibto ee ka dhaaf. Adiga hadday ku dhibto, fadlan iska dhaaf. Waa loo dhintaa cuntooyinka qaar oo allergiga lagu noqdo oo lagu xanuunsado, hadday taadi gasho waa u dhimani. Caanaha kamida, lowska kamida, ukuntaa kamida, qamadiga kamida, qudaaraha qaaraha kamida, inkastoo inta badan lowska uu u daran yahay. Marka wixii idin dhibo, ilaahay sababteena kama dhigee, qoro adigu oo buug gaduudan soo qaado haddaa heli kartid, haddii kalena buug oo cuntooyinka khatarta kor uga qoro ama halista ah. Markaas hadduu ilaahay owlaad ku siiyo, ku qor cuntooyinka la joojinayo. Haddaad ku xanuunsateen, cuntooyinka ku xanuunsateen,
ka faljignow ku qoro cuntooyinka kusoo dhiig celisay cuntooyinka kaaga darsanaanin waayo kuwan wanaagoodii waxtarkoodii waad kusoo dhiig celisay waa kusoo nafaqo celisay hormone levelkiya kuugu hagaagay waa run ani faahfaahin badan oo cuntada kasta iyo waxtarkeeda oo faahfaahin aa ku qanacdaan inta soo madhigo laakiin dadka aan sida khaaska ula shaqeeyo waa usoo dhigaa waa kala sheekaystaa luuqa ii soo galaan waa ugala sheekaystaa waayo ayaga waxay gooni ugu soo baxeenbo inaan cuntada iyo waxtarkeeda u sheego adinkana xaqa u leedihiin laakiin mar walba barnaamijyadiiniyaa tirada ka batay kale lasoo dhigaayay marka maadaama barnaamijka caafimaadka aan muddo idiin waday oon mar walba wixii waxtar la idiin soo dhigaayay adinka inteenii qaadatay buug intee qofoodoo janalka fadhido ee buugii qalin qaadatay ee wixii waxtar la qoratay soo adiga haddaad dhegta lee ka dhegaysatid indhaha lee ka aragtid meeshaada aada u dhaafin marka hadhowta neerfisa qaadee anigana inaa iga jartid ma aha so please wixii adiga haddaad kala fahantayni alxamdulilah danahaaga wado cun cab caafimaad ku ceesh haddaadan kala fahminni haddaba buugaag io qalimaan doono iskor saaro wixii waxtar lena qoro ama janalkan ka faa'iid ama kheyr allaha siiya gabdhaha soomaaliyeed oo janalada idiin sameeyeen kasoo faa'iideyso weliba kheyr allaha siiya gabdhaha kale live video way soo dhigaan bal u fiirso gabdhaha kale waxay sameynayaan komankaanay marmar soo galaan idi dhahayn kaale janalkayga soo arag cuntadiiay sameyneysay ku tusay kheyr allaha siiye adiguna markaas soo arag waxtarkeedina arag cuntadiina arag ani inta waxaan kuula fadhiya inaan kugu waaniyo uun ku dhaho ciladahaas haday jiraan ha u bixin waa laga dawoobaa waa laiska dabiibaa allah kaa dulqaado ciladaha jiran inaan kaaga digo uun ku dhaho nafta waxaasaa ku dhaco waxaasaa ku dhaco waxaasaa ku dhacee iska ilaali ilaahay adigii qoyskaaga ha kaa qabto intii islaame adduunka dushiisane allah naga qabto marka waa ku kaasaa janalku waa janal waano haddaan soo qaadano barnaamij oon u gudaha u galno oon sii guda galno waa uun faahfaahintii haddaadan helin aniga aadan iga helin faahfaahin badanne aaladda dib ugu noqo fiiri waxtarka sheegaas luuqadda af soomaaliga haddayna kuugu soo bixin oo ilaahay nasiib kuu siiyo luuqad kale aad taqaanidne luuqaddii kale ku raadi haddii kale adigu wax uun dhulka ka soo baxay qaado idan alle ku khasaari maysid wax oo bac ku xiran oo mar hore warshad lagu soo sameeyey iyo wax dhulka ka soo baxay oo freshe marnaba isku nafaqa ma aha haddaad naftaada jeceshahay wax freshe qaado haddaad qaadato ilaahay yiraahdane dabka ha iskaga dilin suuga oo saacado la karinaayo maanta oo dhan lakala qalaynaayo lakala waxeynaayo lakala saliideynaayo filinkeedi woo dhammaade dadki indhihii cadaade crostrol indhihii cadaade okay qof raba malaha inuu indha beelo oo la hangeeyo inta indhaha beeshayne ilaahay qalbigooda ha u dejiyo oo ilaahay maaragtay si kale ha ugu risaqo lixaadkoodii hadday waayeen oo aqraarahoodii waayeen si kale ilaahay qalbigooda ha u dejiyo adduunyadan dusheedana wax dhiba allama tuso aakhirana meel wanaagsan allaha geeyo janna firdowsa allaha ugu deeqo dhammaanteenba marka lixaadka meel aan ka maarano malaha ciji caaradeeda ma ka maarano ciji haddii la dhaho faryarayda cijideeda ha iska soo dhacdo waa ciji le maxay taree doodaa qabnaa ma xamili karno markay soo dhacdo way xanfane xanuun waa ma ka seexan kartid markastay biyuhu taabtaan way ku xanuunee sax macaadallaha markii lixaadkaaga loo imaado ama gudahaaga xibnahaaga qaaliga wadnahaaga beerkaadi keliyahaada loo imaado marka adduunku waa barwaaqo waa meel wacan oo wanaagsan wax badanaa yeelo dadkaa qasqaseen oo adduunyo isku qasqaseen maahane adduunka waa maasha allah daraf walbane wixii dhulka ka soo baxaa la isku dabiibaa annagana waxaa cunay waxaa cabno daawo allah noogu daro marka ka taxadir waxyaabaha aa cunaysid hadday qalad tahay iska dhaaf waa ka xuma hadday daruuf kuu geysay ood cuntada kale oon ka hadlo aadan heli karin ama meeshaad ku nooshahayba laga helin ama qarash ahaan dhinaceeda dhinaca qarashka aadan heli karin oo dhaqaalahaada uu ku reebay waa ka xumahay micno ma laha insha allah waa la gaari doonaa waad gaari doontaa wixii aada heli karta hadda
qaado digir yar haddaad biyo ku karsato ood keligeed iska cuntood koob biyo aad cabto waa nafaqo. Annaga waayasnaa digir biyo lagu kariyey maxay faa'iido leedahay? iyadaas caafimaadkeeda maasha allah yahay, bal adiguba biyo ku karsa digir markay bislaato, xabad moosa daa heli karta soo qaada, ama xabad liin, koob biyo cade, intaas unis hordhig, adoon cusbo ku darin oo waxba ku darin, sideeda le u qaad qaado. Haddaa heli kartid caano garoor yar ku darso, haddii kale sideeda u qaado mooska ku jarjaro ama liinta ku jarjaro ama wixii kale aa heli kartid oo qudaara ku darso, iska cun maasha allah. Koobkaaga biyaha cadcab, bal berri musqushaada fiiri, musqushayaa ku jiro yaa leedahay, si fiicana u fariisanee musqusha. Haye biyo sacabadaada looga dhargaha layiri, nafaqo way ku agtaalaa laakiin ma ujeedno, wayna agtaalaa dhammaanteen, ma ujeedno wax kalaa ka sokeeyo. Marka qeyr badan allah idin siiyo, madaama walaalo badan ay neerfis igu qaadeen, malaha faahfaahintiyan la gaabiyey channelkana maybe faahfaahin badan ma laha. Marka nambarka aan soo raaciyay kalibyadane ma haleelo badi, qaar badan oo idi kamida waa haleelay, waa isla hadalna. Maantadaan dad badan isla hadlayna, maalin walba dadaan isla hadalnaa. Marka haddaan adiga kula hadli waaye, maaha inaan dad oo dhan la hadlin, nambarna aa idi sii, dad badanaan la hadlay, dad badanaa siyaabo badan ula hadlay, nambaradayda kale xataa siiyey, meelo kale aan isku naqaanaa. Haddaan ani adiga ishaleelin laakiin micno ma lahane adiga uun isku dadaal. Muhiimadda aad channelka ugu soo xiratay oo subscribe u samaysay oo noola fariisatay waxay tahay wax un inaad ka kororsato, sax? Adeegaana ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu ku socdaa, inta af Soomaaliga ku hadasho dhan uu ku socdaa, rag iyo dumar. Soo haddaad timaado fadlan dhageyso daqiiqadaha, waxaan isku dayaa inay xoogaa inaf kugu filan yihiin. Insha allahu khayr, waxaa ka fahantid khayr, barasho wanaagsan meel kastoo adduunka ka joogtid. Waa jeclaalahay haddaad soo xiriirisid inaad magacaaga ii sheegtay, soo haddaan kuusoo noqdo xataa ama salaanta kaa qaado, aan heblaayo ku dhihi karo ama hebelow aan ku dhihi karo. Laakiin haddaad su-aaluni weydiisid, magacaaga xataa ma rajis garayn karo. Soo dad badana waxaa jira rooraayo oo inta iisoo galaan su-aal ay weydiiye cararay, ama daawo soo dhigay oo dawadiina haddaan diiday xanaaqay. Naftaada waxuun hasiine, haddaa wax siinaysidna waxaa ku kalsoon tahay sii. Waxyaabaha qaarkood waa wax batli wax beelay leeyihiin, waa dhibaato kale oo cusubay kuu keenayaan. Marka insha allahu khayr, isku rooroonow, ee naftaada deji, anigana sidoo kale maadaama dadka qaarkood ay neerfsiga dhigayaan, ma jeclaysanayo inaan qofkaas waqti badana galayo. Haddaa xataa iraahdo maxaa qaldan, dadka qaar waxaaba laga yaabaa inay igu sii xanaaqaan, maxaaba saas ii dhahdeba. Marka fadlan ha igu xanaaqin, anigu wax leen rabaa inaan kula hagaajiyo. Qof lagu xanaaqaa badan, aniga definitely adaan waxaan kugu baryoyaa, ha igu xanaaqin, hana iga xanaajinin, hana i dhibin. Isalaan aan ku salaamo, waxay weydii haddaan ka saawaa kaaga jawaaba, maxaa ku jaban, waxaan garkii guntaha ku haystaa, ha i dhibin. Haddaa i dhibtidoo iska kaa bloogane, hasii xanaaqi meel kale iyo kula sii gaarin. Just jooji dhibka, meeshaa meel waana waa, ha lagu waaniyo. Adiga wax waani, adiga isdeji, adiga farax, adiga dhereg, adiga heer gaar, bal orod meel kale ugu tag arrinkaaseeto. Allah kuu sahlee, meel kale ugu tag. Cuntooyinkaan kula jeclahay oo mar walba kuu sheego waa wax nafaqa kuu leh. Haddaad xataa ummadda weydiiso ood aaladda geliso ood muslini gaala soo weydiiso, waa wax un lagu leeyahay, waa wax kuu fiican. Wax un maanta aan ogahay oon hubo lagu leeyahay, cuntadaas maa isku cunto kuu dhammaatay maaha. Qadadaada iyo quraacdaada iyo cashadaada waxaan jeclahay inay kuu noqoto wax caafimaadkaada qayb ka qaadanayo. Haddii xataa iyadii aan kaaga kala diga aan kulee cunto hebel maalintaas iska dhaaf, waa kula jeclahay. Haddaan ku leeyahay saas u cashee, saas u qadee, saas u qaado, waa wax kuu fiican. Timahay kuu bixinaan, maqaarkaaga u fiicantahay, indhahaada u fiicantahay, lafahaada u fiicantahay, waxaan jeclahay inaan kuu tilmaamo oo berri markaa qaadatidne waxtarkan kaaga sheegaa aad aragtid.
su-aalaad qabtaa, mar walba su-aalaad qabtaa, cuntadaad ka qabtaa, xaalad dunyaa ka qabtaa. Qaarkood waxay leeyihiin su-aalaan qabaa qoyskan ka qabaa, ka soo hadal. Su-aalaan qabaa cabitaanada ka hadashidaan ka qabaa, ka soo hadal. Qof walba su-aasho qabo waxa waay ka soo hadal dhaaw, anigana igala hadal, ummadana kala hadal. Marka khayr Allah idin siiyo. Nafaqa meeshan waa looga hadlay, aadaan u agdhigtay. Barnaamijyadii kale bulshadana waa kasoo hadlay. Laakiin waxaan arkay dadkeena inay daawooyinka aad u daneeyaan, in dawo laga hadlo inay aad u daneeyaan, dawo iyo operation. Anigana waxaan jeclahay inaan ka hadlo cuntadii waxtar kuu leh, tii fitamiin kuu leh, taad cudurada uga soo kaba laheed adoonba operation marinbo. Cunto badanaa agtaada taalo oo meel walba adduunka uga nooshahay si sahla lagu heli karaa. Haddaad iska fiiqsatane, cudurro badan aad ka dhex bixi laheed, amaba ilaahay kaaga gaafi lahay oo kaaga celi lahay. Marka aniga waxaan rabaa allah idiin sahlo, allah noo wada sahle, dhib intuu kusoo gaarin inaad sidii biyihii iska moosto ood ka horba noqoto qof nafaqo badan, qof caafimaad badan, qof farxad badan, qof hurdo fiican haysto, qof fircooni haysto, qof cudurada oo dhanba dawooyin ka difaaco helay oo cunay oo cabay oo arkay waxtarkooda. Intaasaan kula jeclahay. Marka inaa isku dhacno oon isku qabsana wax yaroo hadda simbol oo la fahmi karaa humaaha, attentionna waa ku siinaa hoo ismata to me. Maanta 300 oo telefoon ay soo waceen, 20 ka mida waa la hadlay. Inti kale caawe way caraysan yihiin qaarkood, qaarkood way iska aamusayen, qaarkood waxay soo qoreen dadka lama hadlayay sida maxaa nambarka naga siisay. Marka ani ha igu caroonin, ani adi waa ku jeclahay, asxaabteyda qaaligaa tahay. Waa ku baryaa tartiib, janalka tartiib u baaro, inta soo 100 message ku yaala buugaagii qalinkaaga qaado. Ogow inaan ku jeclahay, un ku adeegay, oo anoo daalan, anoo xanuunsan, anoo hurdaysan, intaba aan ku adeegay. Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah idi siiyo, waa ii duceysaan, waad ijeceshihiin, anigana waa idi jeclahay. Inta neerfiskaana meelaha laga yaaba inay ka yara cabroon yihiin, ay ka xanuunsan yihiin, amay ka ciilaysan yihiin, waa ka soo hadli doonaa, because problem badanaan baranay oo baahida bulshada ah oo lagana baxo, lagana dawoobo. Maanta haddaa ogtaha cilad ku haysato ood la cilloota xaal adduunyo, inay jirto xalna loo helay, naftirkeedaba waa dawo. Ma fahanteen? Marka.